re- waysaaraha israel ayaa ballanqaaday inuu wadi doono isbedelada dhanka garsoorka ah kadib maalin kala oo ay dadbaxyo waaweyn dhigeen mucaaradka oo uu ku eedeeyey inay wiiqayaan dimuqraadiyadda isagoo u muuqday inuu wax ka bedelay go-aankaasi mater netanyahu waxa uu sheegay inuu isku dayi doono inuu soo saari doono tallaabo ay aqbali karaan taageereyaasha iyo dadka dhaleecaya siyaasaddiisa madaxweyne biden ayaa gaaray dalka canada halkaasoo uu kula kulmayo rariswysaare justin trudo sidoo kalena wuxuu khudbad u jeedin doonaa baarlamaanka wararka ayaa sheegaya in labada dal ay heshiis ka gaareen qorshe lagu xakameynaya dadka soo galootiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku qulqulayay xuduudda mareykanka iyo canada maraykanka ayaa duqeyme ka geystay bariga wadanka suuriya isagoo beegsay saldhig ay adeegsadaan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga iraan duqeymahan waxay jawaab u yihiin wweerr diyaarad nanah ay kamiistii ku dishay kandaraasla u dhashay mareykanka ha halka lagu dhaawacay shan askari oo amerikan ah madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo felix stishekedi ayaa u magacaabay wasiirka cusub ee gaashaandhiga nin horay madax ooga ahaa milieshiyo kaasoo mar lagu helay dambiya inuu galay dambiye dagaal jin piere bemba ayaa markii dambe laga beryeelay arintaasi kadib markii uu racfaan ka qaatay maxkamadda dambiyada caalamiga i c c sanadkii labo kun iyo side y tobankii ugu dambeyntina booliska brazil ayaa sheegay in seddex iyo toban qof la dilay kadib markii ay isku dayeen inay soo qabtaan nin hogaaminaya koox burcada saraakiisha ayaa sheegay in dhammaan dadka dhintay y ahaayeen kuwa looga shakiysanaa inay dambiyiraal yihiin waxaana dadka halkaasi ku dhintay sidoo kale kamid ahaa qofkii isku dayeen inay soo qabtaan warkiidunida naginta mucaawiya maxamed burale aad buumahadsanyadht markadiyagaroobqyba al aacasubaxnimtabxgmrnubilaabne xaalada laascaanood ayaa degan tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii cuslaa ee sabtidii maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidanka somalilan ku dhex maray daafaha magaaladaas ma jirto waan waan shaac baxsan oo lagu joojinayo colaada waxaana wararku ay sheegayaan in dhinacyadu ay isu hub urursanayaan dhanka kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee somalilan ee uucid faysal cali waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamo beeleedka kasoo gurmaday meelo ka baxsan gobolka sool ay ka baxaan laascaanood kadibna qaab nabadeed lagu xaliyo colaadda isimada ku sugan magaaladaas ayaa marar badan sheegay inay doonayaan in ciidanka somalilan laga saaro laascaanood

lix milyano soomalia gaso u baktiisay ilaa dhadhaabaa la tegey lama bana in ada inti nabada heerkicinoqaxino aabacalixumaad weye in caliguaqeeyloo bahanyahay dadkan waa dad isdhalay dhul ilahwadasiyey kaletegi maayaan marka in halkaa lagu joojiyo dimasa dambelajoojiyoyo coaad dambe oo wanaag laga shaqeeyo somali wanaag kaaqda labadaskusoo jiida adoonnaa u musa sameyena in dadka reer somalidusha laga saaro aladka maaha

ti haddana etobiatir anagaa dhexgelina etbiawakudrerlanood marka waxala tahay inimaka loo baany colays la saaraa doladcolysaadiyaar anagaabakukasbina laakii waareerlasaanood in faragelinta shisota laga saaraa oo dadka dhulkoodnabada yihiin meela kale ka imanaya in laga saaraa weyo it somalaugaara cidii wanaag wadatnt umaawaaanaa oojiya aya leenahay dhimabadantaayasidhiman doonn ainta nool loo taliyaloo ba wararkaaan helayno waxay sheegayaan in labada dhinac ay isu hub aruursanayaan oo inta lagu guda jiro bishan barakaysana ramadaan laga cabsi qabo inuu dhaco dagaal xoogan soo halkaa kama maqno kaalintiina inaad dhinacyada aad isu soo dhaweysaan waxa wy orta halkan de wa jirtaa ciddii goaankadhadoladjirta ilaa aa garalaanood cida awooda leh jin iyo jnbaa kasoo buuxsamay waa aragtarerreera loo soo baxayaa rerebamaraya r mar mrly dadkii magaalada u dhashay reerlasaanood r somalilan waxaalaga yaaba in taladmar gacantooda ugu jirin markaa waxa weeye in ort ay garaadadu ay ogolaadaan xabajoojinta abad la sameeya j mntrngroupralisa xabajoojinta markaa la arko cidda dagaalka wado a ku xineen garaadada taa laga gaado markaa go-aan mads laga gaado ciidanka somalilad halka la geenayana w dhicin security magaagaabdulkaas hadii maanta lagasoo baxo maamulka ukabaxo oo kala dambayntu kabaxdo jiniya janbaasoo geliya waxaa isku xilmaya laascanood ilaa galgala ilaa badda cas bay isku xilmasa security aduunkana ma ogola inay maanta somalilan noqoto meel hooyigii magaaextremis joogaan ma ogola haddii aad tihiin xisbiyada mucaaradka somaliland

waanu taageerna waanutadann waanu garab taagan laaki ang ladadaaafaal ahaan marka maxay kula tahay inay ku biyashuban doontocolaada lcanoodburbukuhabooaaa nabadda laqaadan ninna dhulkiisa ma ogola taahuk ka baxdo somalilan taaka anuka bix laanood bashegsaa tuga aga bixin lakin wixi xuquuqa iyo cadaaladdarawaan diidw cadaaladdara iyo tacasara anagaan ogolen anmmkaasi waxau u ahaa faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaradka <muchos> somalilan ee ucid oo ii waramayay markana soomaaliya ayaa sheegtay in dalalka caalamka ay la kaashan doonto sidii wax looga qaban lahaa kaluumeysiga sharci darada ah ee ka dhaca badaheeda shir dalal badan ay ka qayb galeen oo maanta lagu soo gabagabeynayo caasimadda copenhagen ee dalka denmark kaas oo looga hadlayay isticmaalka teknolojiyadda si looga hortago kaluumeysiga sharci darada ah ayaa soomaaliya waxa ay ka sheegtay in falkaas ay ku yeesheen saameyn badan wasiirka kalumeysiga iyo dhaqaalaha bulowga ee soomaaliya axmed xasan aadan ayaa arrimahaas uga waramay axmed beder shir duulado badan isugu yimaadeen halkan copenhagen oo ilaa iyo konton yo afar duwladood oo looga hadlahayo waxa loo bixiyey blue justic dembiyada ka dhaca badda gaar ahaan kaluumayska sharcidarada iyo waxyaabaha khuseeyo shirkaasaynu joognaa ilaa iyo labakun iy sideed yi tobankii shiraas dabajooga dhacay ayuu qayb ka yahay dalalka xeebaha dhaco ayaa inta badan isugu yimaado ayagoo runtii wadaaga mashaakilaadka ku saabsan xagga boobka kaluunka iyo dembiyada ka dhaca badda idinka soomaalia hadii aad sihiin wefjiga ka socday qodobada aad la shir tagteen maxaa ka mida anagu wax ka duwan waxaa meesha ka socda maanan la tegin waxaan la tagnay in dalkagu la oran karo dalalka safka hor oga jiro dhibka ka yimaado kaluumays sharcdarada ah oo dhibka u ku hayo u ku jiraa waxaa weeye baddeenaa dheer oo taqaanaan intay la eg tahay ayaa si sharcidara ah loo kaluumaystaa dadka soomaaliyeedna dhib weyn bay ku tahay kaluumaysiga sharc darada ah oo runtii nabaad guurinaya badda islamarkaana hantidii dalka uu lahaa si kaldan loo booba hayo oo loo isticmaala si aldan kalluumaysiga sharci darada ayaa dhibaatooyinkaasi ka jira xeebaha soomaaliya si waxa looga kabto maadaama dalalka ka qaybgalaya inta badan ay yihiin dalal aqoon badan uleh arrimahaasi ma jiraan wax ballanqaada o a idiin sameeyeen oo ku saabsan in soomaaliya arrintaasi gacan laga siiyay sidi logu hortagi lahaa horta de cid gooni a in gacan la siiya maahayn waxa laga wada hadlay waxay ahayd aragtida qolo walba ay ka qabta sidii xal loogu hellaawaxaan ayaa lais waydaarsanayey waana lasu soo dhoweeyey in runtii la isticmaalo qalab casri ah sida satelaytka iyo waxyaabaha lamidkaah in shuruuc laga soo saaro loogu hortegayo kalluunka sharci darada ah horena kuwa oga jiray in la cusleeyo dowladaho inay grub gruub isagu leexdaan oo runtii aad loo caqaabo cidii lagu helo inay waxaas maragtey luku leedahay arimahaas ayaa hadda la wadaayoo maaragtey meel fiacan marayo kalumaysiga sharci darada ah iyo dhibaatooyinka kale ee badda ama xeebaha soomaaliya ka jira imika balse wer guud hadaad naga siisa weerka u gaarsiisan yahay ilaa iyo sagaashan iyo kowdii ciidan difaac oo xoog leh oo badda ilaaliya maana lahayn waxay noqotay badda soomaliya e meel furan kheeraadka ilaahay uu siiyeyna dadkooda ay ilaashan waayeen isku day fiican ayaa jira hadda xukuumadda jirto isku dayayo runtii in dib loo hagaajiyo ilaaladii badda iyo inla qalabeeyo ciidankii ilaalada badda lahaa annagu markaa dhibaatada hadda taagan oou weyn waxay tahay maraakiib aad u tira badan iyo dooma aad u tiro badan oo dalal kala duwan iyo dad kala duwan ay leeyihiin ayaa si khaldan uga kalumaysta wakti dheerna kalumaysanaya badaheena kuwaas oo qaarkoodna aan dignina siinay qaarna aan maaragtay filayno inay ka waantoobi doonaan waxaaday ka hayaan meeshaas marka dadaalada loogu jiro in la joojiye waxaas ayuu qayb ka yahay shirkan annaguna aan runtii dadaalka dalkayga nooga aadan in waxaa laga joojiyo ayaan howshiisa sakal jirna waxaa tiri qaar ka mid a maraakiibta ayaan dignina siinay oo si sharci daraa ookalumaysanaya soomaaliya dowladda federaalk ee soomaaliya xiligan awood mau leedahay inay ogaato cidda ka kalumaysanaysa soomalia si sharcidaraa ha ha dowladda way ogaan kartaa cidda ka kalumaysato iyo eriad ay joogto siday tahay runtii aada looga shaqeeyey waa ogaan karaa waan ognahay cidda ku jirta hadeerta inta badan waxaa jira sidoo kale warar sheegayay in qaar ka mid ah maraakiib ajaaniib ah ay dawladda soomaaliya heshiisyo la gashay islamarkaana qaarkood ay xaalufin ka wadaan badda soomaaliya arrimahaasi bal ka waran ma jiraan cid aad heshiis la gasheen in ay xeebaha soomaaliya kakalumaystaan adeer hadde horta dawlad ayaa heshiis la gashay cid iyo haddana maxay ahayd xaalufin ay wadaan isma qabanayso dawladdu waa sax resorsiga dalka uu leeyahay inay isticmaasho oo dadkeeda ka faa'idaystaan waa wax xaq aho waajib ah way samaynayso waana waxan loo sameyn jiray ilaa iyo dalka waad ogtihiin qanuun uu lahaan jiray sharci kalomasr idhaahdo oo n eity kii la basgareeyey marka waa la isticmaali karaa resorcega dalka dawladduna way fasaxi kartaa laakiin maraakiib jarifa ama nabaad guurinaysa badda dawladda ma baxiso qaanuunka dalkan u mamnuucaya cid ay dowladda la macaamishay oo waxaa samaysana ma jirto كاسي وحاو وها وزير كالوميسيقا يودا عليها بلوغ آه سوماليا أحمد حسن آدن أو أو الرمي أحمد بدر هل كاني و بي بي سي بي بي سي بي بي سي وحاد كهلي كرتا ورارك يوغو دن سوماليا إيا عالم كو دن مالي والبا هشيسكي نبدا آه لغوس آه لغوس هشيسكي نبدا آه لغوس وعف جرأي علاد دا كدواد لبسنا كسعوتي قبل كتقرأي دل كيتوبيا آه يا أمو غدا متسو ناكسن قبل كايا هادا وحاو يشيه غامياكو ميلغارا هل كاسو اي حكومة دادي سبابا وانسي حسي غتاة يريدا افا ينكي اوروكا تي بي الاف هادا با محا حيق دونا تي بي الاف تو سياسي بوحدمو تاگير هاي هو غامياها عصب وحان سوالا هاسي كوا كلب ويدي يي فيسال او سيدو ولا سعدا ارما هاي توبيا ولا الانسي حينتي لانسي حيي انو نغدو كوسي مها دولة ديغانكا تكرية waxa ka dambaysay in hadana la ansixiyey rabi ansixiyey doorashadii iyo dowladii uusoo disayo gewa m sadexdii arimoodi ugu waaweyna ee tigre ka dhacay waa in dwlada kumeelgaarka la sameeyey laba ingetwrada la doortay oola ansixiye iyo sadex in tigrega laga qaaday calaamadii ahad inarggixisan yihiin oobaaa ia iyaixaa ka codsaday laga aadonibaaii argagixinimaaintwy way meel mareen marka maxay yihiin howlaha ugu waaweyn ee hadda hor yaalla getacureda kolaba arinta ugu weynee dee dalka oo dhan khuseynaysa waxa weeye hubka dhigista xoogaga tigree gaar ahaan hubka culculus oy ul bilaabeen ul inay qaarkood diibaan sida misaladii ay ku dagaalamayeen hubka yar in laga dhigo ma dhacayso -sa, iyada sababto ah waxaa ku qoraa heshiiskii britoria in hubka yari gacanta ugu jiro dowla deegaanka arrinta kale ee hor imanaysa waxaa weeye inuu dejiyo mideeyana xoogaga tigre gudahooda ku kala duwan fakar ahaan oo meel isugu keeno saddexaad oo iyana laraba in wax ka qabto waxaa weeya siduu dib isugu toli lahaa t b lft iyo b p ama dowladda abiyi

co laba tblftu waa xisbi aada u daweyn oo wejiya badan haddii uu acashadiisu badato lazman waxay ku noqonayaan caqabad lakiin walaal mida tigre iyo tplf ka goa waxaweye in gudahooda iyagu ay sasaxaan laakiin dagaal cusub o etopia la galaan hada diyaru maaha marka sanatr ratousheegabamalan waxa ahad in debrsonmadaxeynii hore ee deganka tigre uu ugu dhawaaqay dadkiisa inay la shaqeeyanataord lakiin laziman dibaatooyin durbo way soo baxeen oo maanta iyo shalay waxaa laga cadooday qudbad u jeediye ridwan xuseen uu barlamanka etopiya ujeediya ku aadanaa in ay tigre kula heshiisa ama tbe kula heshiisa abi ina ka takhalusaan xuquuqdii ulahaayeen goneysutaaga ama qodobka sagaali soddonaad axdiga etoopia u yaala taas ayaa maanta iyo shalay aad la ysugu haystaa welina kamuu hadalgetajo [مدام قول كودوات لبصنة دغالوكسعوديه سياسين تتيغري وعن صنعي كما قنايين فغارياشة فدرالكا هدا إزبدل نوعه اه هيا لغفيلانكرا غلانغل قل كي أي كل ادي سببا. ايه هايين نادي سبب لازم نتكلم من قندونو سيليا يا هايين غلانغل كودو wejigabax adag baa ku dhacay laakiin waxaad dhici karta haddii colaada abiyi kaga imanaysa dhinaca amxaarada ay hoogaysato oo aratiriya iyo amxaarada wada socda ay caqabad ku noqdaan etoobia abiyi waxaa daruuri ah inuu kaashan doono caqliga xooga iyo muruqa tigregu leeyihiin oo runtii aan la yaraysan karin marka inta hore qunyarsocod baynu arkaynaa laakiin kolba hawadusa isu bedesho bay iyana ku tallaabsan doonaan laakiin tigre ma noqonayaan sidii hore ay ahaayeen shan sano ka horo waxaad soo hadal qaaday arinta amxaarada tigrey dowladda federaalk keliya ma ahee gobolka amxaarada sidoo kale dagaal baa kala dhexeeyey xiriirkooda hadda siduu noqon karaa xiriirkoodu aad buu xunyahay amxaaro way xanaaqday waxaanay ka xanaaqday abiyi muxuu u baabi'in waayey t b l f dhibaato intan ka weyne u gaadhsiin waayay tigre maxaa <muchari> loo soo noolayay t b f maxay dowladda uga qayb galeen intaasoo dhan bay <muchari> ka xanaaqeen ayagoo nacaybkooda tusaya تكري قدو ذو هذا الشح ذو ذي عيارة وحوي إني أرمو حلي فلا نقضان وانا بلغمتي ما تدرقا قاسي وا بالله ماي وحلا فيلا إني سميان تكره إيو أم دين عوال قايت ملاها سايكا سميان تاسي هدايدا عذانا نزمن إذا مري توبي وحلا سفانيان تكره ذا سببتو أه برامي إن قبل الله Uh, ay xaq u leeyihiin in dib tigre loogu celiyo taasna amxara mu uqolo marka meesha dabku ka bixi doono ethoobia hadda waa gobolkaas gobolkaasina wuxu iska horkeni doonaa ethoobia tigre wada socda iyo ertria iyo xoogiga amxaarado dhinaca wa sidala filakaasi waxa uu ahaa faysal rob rooble oo si dhow la socda arimaha ethobia oo i warameymaraa si ka duwan dalalka kale ee bariga afrika jabuuti ayaa sicirka cunooyinka waxa uu haatan yahay mid xasilan xukuumadda dalkaas ayaa u sheegtay ganacsatada inaanay sameyn karin qiimo kordhin aan la ogeyn waxaana taasi ay caawisay dadka dalkaas xilligan lagu jiro bisha barakeysan ee ramadaan wariye maxamuud cismaan bulxan oo arintaas u kurgalay ayaa iiga waramay iyada oo cudurkii covid aaayya toan wadamo badan oo aqaarada afrika dhaqaalaho ga burburiyey waxaa ku imid korukac maceeshada wadamada deriska laa jabuuti sidoo kale jabuuti meelaha qaar waxaa iyaguna korukacay maceeshada marka loo eego ramadaankii hore iyo ramadaanka sanadkan in kasta oo xoogaa la dhihi karo rabadaankan waa kaduwan ya kii sannadkii hore marka ganacsatada dalka jabuuti dabcan waaad la sheekaysatay sidee u arkaan arrintan la xiriirta qiimaha maciishada ganacsatadu waxay ku andacoonayaan oo ay sheegayaan in weli qiimuhu uu sarreeyo marka loo eego korkaca ka jira dhinaca miciishadda inkasta oo ay ku sababaynayaan intaas ay tahay culays dhinaca dawladda ka imid ninkan oo ka mid a ganacsatada dalka ayaan meheradiisa kula kulmay waxaana uu iiga waramayaa sida uu culayskuu saaranya haddii ay yihiin ganacsatada dalka duruaaigaukaada nooto inkasooda aggii markii hore la siinayay kusoo noqon haddana walaahi waa wax iska caqligala o xoogna uma kacsano hoosna uma taalelakin waa meldhaxaad markii hore waaa dhadainaa la waayay laakiinoooyinka badane asoo ejwadkaadajuti oog bay u saarenooi oroo auis yarbay oo waxbaa ku yarbeeray marka guud ahaan haddii laisku walageeyo miciishadu walaahi sidii hore markii hore rabadaankii hore way yardhaantaa hadday iskorta noqoto daqiiqda bariiska iyo caanaha way yar dhaamaan in yar laakiin hoosuma dhaadhicina waxa we waa meldhaxaad bay joogaan kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah ganacsatada dalka jabuuti dhanka kale dadka caadiga ahna ka waran ee iyaga wax iibsada aragtidooda dadka shacabka oo aan kula kulmayy meheradda aan ninkaas kula kulmay iyaguna sidoo kale waxa ay sheegayaan in ay dowladda uga mahadcelinayaan marka loo barbar dhigo macieshadda oo rabadaan kasta cirkaisku shariiri jirtay in sannadkan oo weli bishaarooyinkan la qaadan oo wakhti akhir shahara uu ku soo dhacay in ay awoodi karaan in maciishada ay iibsadaan in kasta oo macieshada xoogaa ay kordhay haddana in sidii hore aan looga baran ay tahay ayay ii sheegtay hooyadan ooiyado dukaanka wax ka gadanaysa magacayga waxaaeaan ad axmed waxaa weya walaalo rabadaanadii hore maanta uu ka duwan yahay kododaruriga maanta aad ayay maragta u jaban tahay rabadaanadii hore de wayiska adkaayeen noloshu lakin dowladeeda maanta wayna fududeyeen aadna uu jaban yahay raashinku walahi maasha allah وأميت كم آه دتك دت كشعب كأه يكون نول دل إن دولتنا دنا كورن كهذا الشي قيمها معيشة دا حلقان لوجود الجرابيش بركة السنة رمضان محيسة كتيره dowladdu ha way ka hadashay waxaa jira kulan u dhaxeeyey wasiirka ganacsiga iyo ganacsatada ugu woweyn ee dalkan jabuuti wax soo dajiya oo ku kulmay rugta ganacsiga ee dalka jabuuti kulankaas waxaa diiradda lagu saarayey sidii bisha barakeysan ee rabadaan dadka shacabka loogu fuduudin lahaa dhinaca raashinka iyo utodaruuriga muhiimka ay u baahan yihiin wasiirka ganacsiga dalka jabuuti maxamed warsama diriye ayaa waxa uu sheegay in dowladdu si gaara ay ula socoto ganacsatada kordi saraashinka isla markaana haddii taas ay dhacdo laga qaadi doono tallaabo waafaqsan dhinaca sharciga isagoo arrimaha ka hadlaya waxaidi sidanowasaaraddu waxay soo saartaa qiimo go-an oo ku saabsan lix shay lixdaa shay oo ah daqiiqda sokorta caanaha bariiska oo isagu beelaka la ydhaaa baastada iyo saliidda lixdaa shay laanta ku shaqale dacmushtarka hoose ayaa soo saarta oona la socota si joogtaa ula socota aad bay dowladdu u garab joogsatayicibka kolkaa imika bishan loo yimaado rabadaan xagga qiimaha waxaan isla qaadanay ha ahaato ragga baayac mushtarka iyo shombertde commersiga oon isla fadhiisanay qiimo go-aan baan isla qaadanay bisha rabadaan waa bishii laisku naxariisanayay haddii qofhuu amba aan nin baayac mushtara uu wax dhaafiyo anagu kormeerka waan wadi doonaa sagaalka subaxnimo ilaa hameenka رجب سوقا يمن دونه وحي وح سحر برا عن كدر إنه وح كقد أنا قرار ووين وزير كجنا سجى جبوتي محمد درسمة ديرية وحنا كسي هرية وريها محمود عثمان بلحن ولي هلق <applause> عندنا جلسة عطانا سومالي جي بي بي سي ذا أفريقيا ذا سعد وحياتنا تلمع مسا تدوب ذا رونيمو يقدر أفرج لبعض دقيقة waa tahay ciyaarihii ay inoo soo socdo balse markan sheeko ka duwan sheekeyinkaaad ke dhageysateen senatar nigerian ah iyo xaaskiisa ayaa lagu helay dembi ah inay keli si sharci darro ah ugala bixi rabeen nin dhalinyaro ah oo ay geeyeen wadanka britain <laughs> senatar ike equeremadu iyo xaaskiisa bitris ayaa qorsheynayay in kelida ke ay siiyaan gabadhooda sonia oo qata anuoo qabta xanuunkaga dhacay keliyaha dacwad ogayaasha britain ayaa sheegay in ninka kelida aalagala bixi rabay laga soo dhoofiyey magaalada legos isagoo loo ballanqaaday lacag siddeed kun oo dollar ah iyo nolol wanaagsan oo britain ah lamaanahan ayaa lagu wadaa in la xukumo bisha may هذا محمد عبد سالمين عيانوفا فاينا يوركاسي wiilkan dhalinyarada ah ee reer nigeriya ee dhibanaha ah ayaa waxa uu ahaa wiil ka ganacsan jiray wadooyinka magaalada laygos waxaana la keenay u k sanadkii hore si uu kellidaasi ugu bixiyo gabadha u dhalay ninkaasi senatarka ah lacagta ku kacaysa qalliinkaasi iyo bixinta kelidaasi ayaa waxaa lagu qiyaasay siddeetan kun oo baund oo geniga sterliinka ee u k a taas oo ka dhici lahayd kalliin gaar ah oo ka dhacay lahaa cisbitalka loo yaqaano royal frey hosbital ee magaalada london xeereelaalinta ayaa sheegtay in loo yaboohay ilaa iyo toddoba kun oo baan oo markaasi loo ballanqaaday fursado kalena in lagu siin doono lagu caawinayo inta uu joogo wadanka u k waxaana uu sheegay in keliya wiilkaasi weeyaan uu ogaaday waxa jira markii uu la kulmay dhakhaatiirta cisbitaalka waxaa lagu eedeeyey eedaysanayaasha in ay isku dayeen inay ku qanciyaan dhakhtarkii royal free hosbital iyagoo iska dhigaya in uu adeer u yahay soniya gabadhaas oo markaasi qabta xanuunka keliyaha oo keliyahana laga <laughs> sifeeya todobaadkiiba mar inkastoo ay sharci tahay in kelli lagu deeqo haddana waxaa dembi noqonaya haddii ay jirto abaalmarin lacageed ama faa'iido kale oo agab ah in loogu beddelo dhakhtarka markaasi ka shaqaynayay cisbitaalka royal frey ee umuurtaasi gacanta ku hayey ayaa waxa uu ku soo gebagebeeyey in hawshani aanay socon karin oo uu ku teliyey inay khatar ay tahay qalliinkani taas oo uu ku sheegay sababtoona inay tahay in hawshaani sidaay ku socoto aanu ku qanacsanayn kadib markii xukunkaasi uu dhacay xerelaalyaha guud gabadha lagu magacaabo yone leikmika ayaa waxa ay ku qeexday arrintaasi oo ay sheegtay shirqool argagax leh ayaa <mí> waxaa la xukumayaa bisha mey waxaana ay muujiyeen ixtiraam la'aan xagga daryeelka caafimaadka dhibbanaha ay ku samaynayeen waxaanay isticmaaleen saamayntooda weyn ee xagga siyaasadda iyo xagga lacagta ay leeyihiin ilaaya heer sare oo aan la xakamayn karin iyadoo dhibbanahuna uo wax yar unaka oga dhabta halkaasi ka socotaa ay raacisay xeer ilaalyaha guud yone lekmig watahay saalimin waa uu mahadsan yahay ciyaarihiina aan eegnae weli waxaa socda kulamada israbreebka koobka qaarada yurub ee sanadka aaka oo maalmaha sabtida iyo xadda nagu soo aadan sidoo kale dhici doona maanta kulamada dhacay waxaa kamid ah fransiiska iyo netherlands oo is arki doona ee giblartar iyo greega way balansan yihiin jamhuuriyadda jek waxay la ciyaareysaa poland moldova iyo faro way ballansan yihiin awstria waxay la ciyaareysaa azerbayjaan halka sweden iyo belgiyumna ay wada ciyaari doonaan waa tay dhegeystayaal ciyaarahana halkaas a haynoo joogeena intaasina waxaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan idaacaddeena subaxnimo waa aniguo ah ka waar maxamed cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulanka yagegayaashanta galabnimo inta ka horeysa dhegeystayaal sidaas iyo nabad geliyo